shaqadii la ii doortay dhabtahayd waa shaqada aan ninka maanta aan hayo inaan dalkii dadka aan wax wadanka iyo dalka anfaca anigana legacy noqdo inaan focus ka saaro xeerkan waxa uu xoojin doonaa ololaha ciribtirka ee gudniinka fircooniga ee xeerkan markaan sameeyno wuxuu soo aftari doonaa waa dhaqanka laakiin waxa la isku qabsaday fulintiisii oo meel baa la dhigay maantii dhaweyd sanadkii dhaweyd sanadkan gudihiisa markii madaxweynuhu khudbadsanaydkiisa sheegay jeedina wuxuu sheegay waxa daruuri ah in la sameeyo xeer warbaahineed oo xor ka dhiga warbaahinta isla markaana qaabeeya hannaanka loola xisaabtami karo kuwa xadgudba iyadoo laga duulayo xeerka tacliinta sare ee qaranka xeerka tacliinta sare waa xeer baahi weyn loo qabo sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu waxay si gaar ah ugu xil saaran tahay inay awoodda saarto curinta xeerar dalka waxtar u leh oo buuxiya baahiyaha hadda jira sidaa darteed waxaa jira xeerar 8 ah oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo wax ka bedel iyo kaabis u baahan oo qorshaysan oo guddidu inay ka howlgasho ah xeerka koowaad ayaan rabno markaa inaanu hadda aan awooddayda saarno number 1 waa waxa weeye health act somaliland health act xeerkii caafimaadka ee qaranka ayaan darada weyn jirta waxa weeye waddan dhan oo qaran sheeganaya oo 3 iyo 30 sannadood jiray oo aan lahayn xeer caafimaad oo aan lahayn oo caawa haddii qofka muwaadinkii waa ogtihiin dhibaatooyinka dadkeena caafimaad ka haysta caawa haddii irbad khaldan lagugu mudo ama dawo khaldan lagugu sameeyo ama si khaldan lagu qalo wax alla wax ciqaaba iyo wax xeer oo ka dhalanaya aanay jirin xeerka labaad ayaan rabno inaan ahmiyadda aan siinayno ee isna raba oo ah in xeer cusuba waa xeerka tacliinta sare ee qaranka xeerka tacliinta sare waa xeer baahi weyn loo qabo sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare oo looga dhigi lahaa mid la jaanqaadi kara casriga oo ay maamusho guddi madax bannaan oo xeer ku dhisan iminkaba guddi way jirtaa laakiin guddida tacliinta sare ee qaranku wax alla waxa xeer ay maanta ay ku dhisan tahay ma jirto xeerka saddexaad ama qodobka saddexaad ee aan rabno inaan samayno guddidani ay qorshaha ugu jira xeerka koowaad waxaa noo ah ahmiyadda koowaad xeerka caafimaadkee guud ahmiyadda labaadna waxaa noo ah xeerka tacliinta sare ee higher educationka xeerka mihnadlayaasha caafimaadka oo ah xeerka saddexaad isagoo xeerkaas uu samaysan yahay waxaa la sameeyey 2012-kii waxaan ku samayn doonaa wax kabedel iyo kaabis baan isaga ku samayn doonaa xeerkan waxa uu muhiim u yahay in dadka shacabka ah laga ilaaliyo xadgudubyada iyo dayacaadda kaga imanaysa mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo sidoo kale sidii looga dhigi lahaa mihnad caafimaad mid dadka ilaalisa ee aan waxyeelaynin oo qof dhakhtara qof neers ah baa wuxuu sheeganayaa dhakhtar oo waxaa laga yaabaa in lagu sii daayo operationa waaweyn oo qaliina oo aanu ahayn aqoonteedii tadeeday lahayn taasina uu u noqdo qof mugtina qof muwaadin oo somaliland uu fictim u noqdo xeerka afraad ee isnaan wadno waxa weeye oo isagana wax ka bedel ku samaynayno waa xeerka kufsiga iyo xadgudbyada jinsiga waa ogtihiino mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena iminka maanta kusoo badanaya waxaa ka mid a kufsiga oo dhibaato weyn ku haya xeerkan waxa uu xoojinayaa xaqa haweenka ay u leeyihiin inay xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeela jidhkooda iyo damiirkooda iyo daryeelista xanaaneynta dalka dadka u nugul sida haweenka dhallaanka naafada iyo dadka aan xiskooda dhammayn xeerkan 2018-kii baa la sameeyey waa maqasheeno xeerkan buuq badan baa ka dhashay sharciyan xeerkaasi madaxweynuhu u saxeixay guurtiduna way ansixisay golaha wakiiladuna way ansixiyey waa dhaqanqal laakiin waxaa la isku qabsaday fulintiisii oo meel baa la dhigay maalintii dhaweyd sanadkii dhaweyd sanadkan gudihiisa markii madaxweynuhu khudbadsanaydkiisa sheegay jeedina waxuu sheegay in xeerkaasi caqabado badan ka hortimi isla markaana kufsiguna uu aada u batay sidaa awgeed wuxuu soo saaray warqad wareegtaa oo uu leeyahay maxkamaduhu go-aanha ka gaadhaan sharciga ilaa hadda markaa ciddii wax kufsata lagu xukumayana maaha sharci somaliland ay leedahay waa sharci xeerkii ciqaabta guud ah oo lagu samaynayo markaa xeerkaasi culimo badan iyo dad badan baa kasoo horjeestay insha allah waxaan rajeynaa xeerkaa markaa inaan dib u furno oo wax kasta oo diinta aan waafaqsanayn iyo shuruucda qaranka aan waafaqsanayn inaan ka saarno dabeetna culimada iyo wadaadada iyo dhaqanka la tashano hadda guurtidu yaala uu kasoo noqon doonaa insha allahu dib u eegis maybuun baan ku samayn doonaa hadduu alla idmo xeerka shanaad ee aanu insha allahu isaguna aan muhiimad gaara siin doono waxa weeye waa xeerka daryeelka bulshada social protection xeerkan wuxuu waktar u noqon doonaa ilaalinta daryeelka bulshada qeybaheeda kala duwan oo waa xeerarka waana xeer cusub weye xeerkani waana xeerarka aan hore loo samaynin weeye xeerka lixaad ee aan hawshiisisna ku jirna waxa weeye
وحير عصب سوق وحير كا FGM كا وهذا وزارة أرمة بلشود وآي سياسي دي سمعت لكن حير هانا يقولي لو جد بن حير كان وح وحوشين دونا والله عربتير كا جدني كفرعوني كا حير كان ما كان سمعنا وح صو أفتر دونا إنان مرة ضم بقى أنا دسعون دونين إن مشاريع بدن لو قاطه جدني كفرعوني كا ومشكلة ده كده حوي باهية بدن يدو أي كلام باه وحوي إنه يلا بدي ذا الوضوح ذا مشاريع بدنية ملايين دولار لغو بحين دونا ولغو بحيا مركا إن شاء الله وان صواف شر دونا حيركا وان سمين دونا مركا أنوحا سمين عن حيركا سميننا وحماشي خبح دونا تم ملايين تي دولار ملايين عني غاية وحن لغو سوق هادن شري وقدم بين حيركا وقدم بايا وحوي وحيركا صحافة دي سيو حير عصمها حيركا والله بكون يو أفر تبال سميي وحكا بدل إيا كاويس مانكو سميننا waxa daruuri ah in la sameeyo xeer warbaahineed oo xor ka dhiga warbaahinta isla markaana qaabeeya hanaanka loola xisaabtami karo kuwa xad gudba iyadoo laga duulayo dalalka dimuqraadiga ah sida ay u dhaqmaan oo waa ogtiin imi ka saxaafad ahaan de idinka laftiyuna dad badan baad de fikta mutiin oo idin dhiba oo idin caburiya idinka iyo dhaxrumiyina idina dad badan baad maxay toleen aad meel ka dhacdaan oo mararka qaar aad ku yara talax tagtaan marka xeerkan insha Allahu waa xeer siyaasadeysan إن شاء الله وحنا نشجي دونا سجنا مركب ودنا كويس بدل كده عو وجودهان أنت أنت هنذكر يعني عن ربنا إنا نسمي نوا أنت وعكروا ربنا إنا اللي لو ده قوم حوها حنو مال مدويد سجنا يا رب وقناي جديهان نختار كويني هرجيسة وكنا هانتي من هذا أكتفاء ورجسمه ونعكسه وهايستود ده تنقودي دو مرتق عادي باهية وين نوي كتيران وباهية وين لو ده جوا حكمي ده إن إن أكسجين بلان سبير بارتس كقلب قلب خضيع ترك أكسجين تا وبهي هاي وحيابو أجسيمون قلها هذا وحكم ده إن أنا ميزانية ده إن وقدر يدورنو إن لقى عاوين ميزانية ده لو قدره شدالك إن مشين ده لايركا وينا العكس ده كنا دولارة وأفر يوني ده وبقول لا تكون دولارة أكسجين بلان أو سبير بركي دي أو أفر تكون دولارة إم آر آي مشين ولعك تضرب غلا خنوا دولار هنا سي تي إسكان 128 سلايسز وآخر بقول يكون تكونوا دولارة اسمها دايغنوسيس كا شيبار كا رايولوجيا واللي بقول يكون تكونوا دولارة وانت إن شاء الله وحن ربع هذا بقينا نقدم بين ورقة كوسو كوبو وندت كريس شمال مشيدو iyo dhamaan xeerka caafimaadka inta badan saa ogtihiin xeerarku laba dhinac way ka yimaadaan mar waxa soo diyaarisa xukuumada marna waxa soo diyaarisa golaha wakiilada inta badan xeerarku waxay ka yimaadaan xagga xukuumada ayay ka yimaadaan sababo ay xagga ugu yimaan wayna waxa weeye waa lack of resource waxa weeye waa dhaqaale yari oo inta badan waa ogtihiin imika golaha iyo xukuumada isku ma fiicna oo wax alla wixii miisaaniyad ahaa ee aan xeerar ku sameyn lahayn maadaama golahan shaqadiisa ku waday tahay inuu shuruuc iyo xeerar sameeyo aan ku sameyn lahayn waa ay goosatay oo sida de xogayuba idin la wadaagi doono isaga idin sheegi doono inaan hadda jirin wax xeerar ah oo gudiyada arrimaha bulshada iyo gudiyada iyo tobanka gudiyada kale hal dollar oo imika ugu jira miisaaniyada aanay jirin oo caawa wax alla wixii xeer ku sameyn aanay jirin laakiin de tabartayda dadaalkayga baan ku wadnaa marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha UN iyo hay'adaha international ka iyo shirkadaha ganacsiga ee waaweynba inay naga caawiyaan ma aha inay wax walba naga caawin doonaan laakiin waxaan si gaar ah u codsanaynaa hay'adaha international ka iyo UN ka iyo kuwa gaarkaaba inay xeerka caafimaadka oo qaranka mashiimad weyn u ah inay naga caawiyaan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121